Masuuliyiinta ugu sareysa ulka qareenada Soomaaliland ee Soola oo warbaahinta kula hadlay xafiiska ay ugu leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay bogaadiyeen doorashadii isku sadkaneed ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka dhacday dalka, iyagoo ku bogaadiyey ciidamada kala duwan ee qaranka iyo bulshoweynta Soomaaliland habkii nabadda lahaa ee ay uga qayb qaateen in ay doorashadaasi ay ka dhacdo dalka. Waxaana ugu horreyn halkaasi kala hadlay warbaahinta gudoomiyaha ururka qareenada ee Soomaaliland Xasan Cabdillaahi Cawaale, waxaanu sheegay in aad uga xun yihiin in doorashada dalka ka dhacday ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, marka laga reebo doorashada golayaasha deegaanka aanay dumarku wax xubina aanay ku lahayn doorashada golaha wakiilada ee Soomaaliland. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa daladiisa ka mid ahaa ururka qareenada jamhuuriyadda Soomaaliland ee Soola, in aanu la wadaagno bulshada reer Soomaaliland, shacab iyo dowladba, dareenka wanaagsan ka yimid doorashadii qabsoontay 19 May 2021. Doorashadaasoo ahayd doorasho isbarkan oo dadka reer Soomaaliland ay guteen xaqoodii dastuuriga ahaa. Doorashadaas isbarkan ee golaha wakiilada iyo cidda ku matalaysa bulshada golayaasha deegaanka ee guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, inaan la wadaagno bulshadeenna ama bulshada reer Soomaaliland dareenka wanaagsan ee farxadda leh ee ay keentay doorashadaas sida wanaagsan ee caafimaadka qabta ee nabadgelyada ay noogu qabsoontay. Runtii way mudan yihiin Komishanka jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu hambalyeeyo oo lagu dhiirigeliyo sida wanaagsan ay doorashadaasi noogu qabteen ee dhexdhexaadnimada ka muuqatay. Sidoo kalena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddeenna iyadana lagu hambalyeyno dadaalka wanaagsan ee ka galeen sidii doorashadaasi ay noogu qabsoomi lahayd. Sidoo kale waxaa xusid mudan doorkii shariifka ahaa ay ku lahaayeen ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland hirgelinta qabsoomidda iyo ilaalinta nabadgelyada guud ahaan dalka. Waxaan leenahay waxaa kale runtii xusid mudan ururada bulshada iyo dalada soo saf oo iyaduna si wanaagsan uga qayb qaadatay doorkii goobjoognimo ay ku lahayd. Dhammaan bulshada reer Soomaaliland, shacab iyo dowladda, waxaan leenahay ururka qareenada jamhuuriyadda Soomaaliland ee Soola wuxuu idinla qabaa, idinla wadaagayaa farxaddaas ay noogu qabsoontay nabadgelyada doorashadaasi. Ururka qareenadu runtii wuxuu ku lahaa doorashada oo door muhiim ah. Waxaanu si dhow ula socday habsami socodka howlaha doorasho dalka ka qabsoomaya, sida ay u qabsoomayaan, sida madax bannaan yihiin, iyo sida ay u waafaqsayeen shuruucda dalka. Waxaa ka qayb qaatay tiimam ka tirsan ururka qareenada 28 xubnood oo ay howlgeliyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku oo degmo walba, degmo doorasho kasta waxaa joogay qareen sharciyaqaan ah oo ka qayb qaadanaya arrimaha doorashada oo xalinaya mas-uuliyadaha sharci iyo khilaafaadka yimaada intay doorashadu socoto. Taasi waxay loo suurtagelisay in khilaafaadkii iyo cabashooyinkii tuulmi jiray ay meesha ka baxaan oo khilaaf kasta iyo mushkil kasta lagu xaliyo goobtii degmo doorasho kasta. Waxaa kaloo ka qayb qaatay 20 qareen oo ururku u magacaabay goobjoognimada. Sidaas darteed ururku wuxuu xoogagaal dhow u yahay sidii ay u qabsoontay doorashadii ka dhacday 19 May dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ururku caddaynayaa in doorashadaasi ay runtii ka madax bannaanayd fargelin, komishankuna ay qaateen door aad iyo aad muhiim ah oo ku dhexdhexaadnimo ay suurtageliyeen in doorashadaasi qabsoonto. Farxadda iyo runtii damaashaadkana waan la wadaagnaa bulshadeenna. Waxaa kaloo runtii iyaduna ururku aad u xun yahay dhammaan xubnihii haweenka ahaa ee iska sharxay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba in aanay soo bixin intoodii badnayd san filayo. Waxaan leenahay haweenka reer Soomaaliland runtii xaq bay u leeyihiin inay ka qayb qaataan talada dalka sida uu dastuurkeenu dhigayo. Waxaana soo jeedinaa waxaan aaminsanahay in tala qaran la isugu yimaado lagu fardaamiyo caqabadaha jira ee dumarka u suurta gelin waaya inay ka qayb qaataan talada dalka oo ay xaq u lahaayeen. Geesta kale, xogeyaha guud ee ururka qareenada ee Soomaaliland Xuseen Maxamuud Fadal ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in ay soo dedejiso doorashada golaha guurtida. Waxaan doonayaa
inaan urur ahaan aan u soo jeedinayna xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi inay ku dhiirato sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada golaha guurtidu oo iyaduna aad muhiim ugu ah hannaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland maadaama doorashooyinkii kale si fiican inoogu qabsoomeen sidoo kale urur ahaan waxaan u soo jeedinaynaa oo soo jeedinaynaa in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 320 ee soo baxay 2019kii gaar ahaan qodobada khuseeya qaabka loo dooranayo maayarada si muwaadiniintu ay fursad ugu helaan inay doortaan cidda ay doonayaan inay maayar noqoto arrinta kale ee aan doonayno urur ahaan inaanu halkan ka cadayno waxay tahay in ururka qareennada Soomaaliland ee SOLA uu diyaar u yahay inuu si tabaruc ah ugu fidiyo golayaasha deegaanada ee cusub ee la soo doortay tababaro khuseeya xeerarka ay ku shaqeynayaan ama ay ku shaqeyn doonaan ugu dambeyn arrinta u dambeysa ee aan urur ahaan ugu baaqaynaa dhammaan musharrixiintii aan ku soo bixin doorashada waxa weeye ee cabasho ka qaba natiijadii doorashada ee commission ku sheegay waxa weeyaan inay cabashadooda u maraan nidaamka sharcigu dhigayo ee ku cad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 19 ee soo baxay 2020kii gaar ahaan qodobada khuseeya cabashada qaabka loo gudbinayo ee xeerkaas oo kala ah qodobka 120 iyo qodobka 130 ee xeerka Cabdiqaadir Maxamed Xasan Aerial TV Hargeysa.